ugu yar baya sheegay inay heleen warbixin isdaba joog ah oo ku saleysan diilka ayaa beegsiga qoomiyad lagana yaabo in gobolka qoyo Ethiopia ku yaalay Tigray ka dhicin dambiyada dagaal ciidamada difaaca dalka Ethiopia ayaa galay gobolkaasi horantii bisha November ee sanadkii galbaday 2020kii kadib markii ciidamada Ethiopia ee TPLF ay qabsadeen saldhigga military ee ku yaalla gobolkaasi dawladda Ethiopia ayaa ku dhawaaqday inay guulka gaartay dagaalka dhamaadkii bisha November balse midowga yar baya sheegay in xaaladda ay wali taagan tahay mid adag sidoo kale midowga yar baya sheegay in isku dhacyada halkaasi ka jira ay caqabad ku yihiin xasiloonida gobolka dawladda ra'iisul wasaaraha uu ka yahay hoggaamiyaha ku guuleystay bilada nabadda caalamiga Abiy Ahmed Cali ayaa ku adkaysanayay inay deegsanayso dawladdiisa awood si uu u soo celiyo sharciga iyo kala dambeynta gobolkaasi ee isla markaasina cadaaladdu horkeento kuwa dambiyeliyaasha taliya dhamaadkii bisha November waxaa gobolkaasi ka socday hawlgallo lagu baadigoobiyo hoggaamiyaha baxsadka ee TPLF kuwaasi oo wacad ku maray inay sii wada doonaan dagaalka kadib markii laga qabsaday caasimadda gobolkaasi Mekelle xaaladda ka jirta gobolka Tigray aad ayay ugu duwan tahay waxa la sheegay oo ee ah in sharciga ayaa kala dambeynta la soo celiyay sida warbixinta ku sheegay madaxda siyaasadda ee arrimaha dibadda ee midowga Yurub waxaan helnay warbixin isdaba joog ah oo ku saabsan rabshada ku saleysan qoomiyadda dilka dhaca badan kursiga dib u celinta qasabka ee qaxoontiga Eritrea iyo dambiyada dagaal ee suurtagalka ah ee dhacaan ayuu yiri mar kale madaxda siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka midowga Yurub ee in ka badan 2 milyan oo qof ayaa lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda kuwaas oo ku noolaa gobolka Tigray waxaana hadda aad ugu baahan yihiin gargaar binaadinimo laakiin wali waxaa xadidan dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi Tigray waxa shacabka Ethiopia ana in ka badan 110 milyan qasi oo ah 100% inay yihiin qoomiyadaha dalka Ethiopia ku nool ururka midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay ku lug lahaayeen dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhacay gobolka Tigray arintaas oo beeniyeen dawladda Ethiopia iyo Eritrea dawladda Ethiopia ayaa waxa lagu eedeeyay inay si qasab ah dib ugu celiyeen qaxoontiga Eritreana oo ku nool xariyaha qaramada midoobay ee maamusha ee ku yaalla gobolka Tigray hal inta uusan dagaalku qarxin ku dhawaad 100,000 oo Eritreana ayaa ku nool afar xar oo ku yaalla gobolka Tigray kuwaas oo ka soo cararay cadaadiska siyaasadeed iyo isku qasbida ku biirtaanka ciidamada dalkooda hadalkan ka soo yeeray midowga Yurub ayaa imaanaya maalin uu ka dimbarkii madaxa qaxoontiga ee qaramada midoobay uu sheegay in hay'adda UNHCR aan si fasax ku aadan tigitaanka xariyaha qaxoontiga ee Shimbila iyo Hatisde tan iyo horantii bisha November ururka midowga Yurub ayaa sheegay in dhibaatadan ay sidoo kale saameysay dalalka Soomaaliya iyo Suudaan gudaha Soomaaliya waxaa laga saaray ciidamada Itoobiyaana halkaas oo la geeyay si ay ugu caawiyaan ciidamada dawladda taageerada kale ee qaramada midoobay ee kula jirta dagaalka kooxaha Islaamiyiinta shan iyo toban kun Itoobiyaana ayaa u qaxay dalka Suudaan colaaduna waxay si khatar ah u kordhisay xiisadda xadka gobolka lagu muransan yahay ee Alfashiga safaaradda Itoobiya ee magaalada London ayaa sheegtay in mas'uuliyiinta ay doonayaan inay caawiyaan kuwa u baahan gacan qabashada ururka midowga Yurub ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay si wada doonaan joojinta 88 milyan oo lagu taageerayo miisaaniyadda dalka Itoobiya ee ilaa lagu ogolaanayo Ameerika gargaarka binaadinimo ee Tigray ururka midowga Yurub ayaa waxa uu soo jeediyay inay dalka Suudaan ay gacan ka geysan karto sidii xal looga heli lahaa xaaladda iyadoo la tixgelinayo sida Itoobiya ay gacan uga geysatay wada xaajoodka heshiiska nabadeed kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Omar Hassan al-Bashir sanadkii 2019kii Xamsad Talha Star TV